ugu yaraan 12 qof ayaa u dhintay xanuun ay sababtay kaneeco galbeedka dalkaasi Greega, sida ay sheegtay xarunta ka hortaga faafitaanka xanuunada ee wadankaasi Greega. Astaamaha fayraskan ayaa waxaa lagu sheegay inay ka mid yihiin qandho, madax xanuun iyo weliba daal. Ururka caafimaadka ee Athens ayaa ugu baaqay wasaaradda caafimaadka inay hirgeliso qorshe si wax looga qabto faafitaanka fayraskan. Qaar ka mid ah kiisaska fayraskan kaneecadu sababtay oo gaadhaya ilaa 130 ayaa laga soo sheegayaa waddanka oo dhan, gaar ahaan deegaanka Attica, qaybo ka mid ah waddanka Macedonia iyo weliba meelo kale oo ka mid ah qaaradda Yurub. Dhakhtaraddan oo lagu magacaabo Dr. Stanaya Brefendu, isla markaana ka tirsan xarunta ka hortagga faafitaanka xanuunada ee waddankaasi Greega, ayaa sidan sheegtay: sanadkan waxaanu haynaa kiisas ka badan kuwii horey u jiray kiisaska hore ee fayraska. Taasi waa dhacdo ka dhacda dalalka kale ee Yurub. Sidoo kale, waqtigii ugu horreysay ee bilaabashada fayraskan kaneecadu sababta ayaa uu aad u kordhay. Waxaa dhacdadaasi ahayd markii fayraskaasi ku faafay waddanka Roomaaniya sanadkii 1996, markaas oo ahayd waqtigii kiisaska ugu badnaa ee waddamada qaaradda Yurub. 10 sano ee ugu dambeeyey, qiyaas ahaan xagaa kasta waxaa jira kiisas uu fayraskan kaneecadu keeno ku faafa xilliyada xagaaga bartamaha iyo koonfurta qaaradda Yurub. Siciid Axmed Tamreyse, telefishinka caalamiga Star.